Leyla Abdullahi Hirsi gudoomiyaha kargo go bismillaahi kargo oo ka mid ah jaaliyada Soomaaliland magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska ee sida weyn uga shaqeeya waxtarka isbitaalka Burco ayaa diiq daawo ah oo nooca lagu sifeeyo kaliya ku wareejisay maamulka isbitaalka weyn ee Burco. Leyla Abdullahi Hirsi oo ka hadashay goobta ay diiqdan daawada ku wareejisay waxay u mahadnaqday hablaha reer Soomaaliland ee magaalada Birmingham ee ururka Al-Hidaaya oo ay tilmaamtay in daawadan oo isbitaalku baahi weyn u qabay ay ku soo deeqeen. Maanta waxaan joogaa dhaqtarkii weyn inaay burco aan ilaahay ba mahad iska leh waxaan u siday aan liquid key kaliyaha 60 karton oo soo dhiibay hablihii aan Al-Hidaaya group anigoo ku hadlaya magacooga iyo magaca bismillaahi cargo waxay ka mid tahay ballan qaadyadii oo ballan qaaday bismillaahi cargo wixii caawimaada uu dhaqtar leeyahay inuu u keeni doono insha Allah biidhnillaah hablahaana ma aha markii u horeysay ay ay alaab soo gaarsiiyeen gobolka Togdheer waa markii labaad insha Allah ilaahay waxaan ka rajaynayaa inayna noqon kii u dambeeyay ay noqon doonto inay sida insha Allah kaalinta quruxda badan ay ugu jiraan gobolka inay halka ka sii wadi doonaan annaguna hadaan nahay reer bismillaahi cargo wixii caawimaada uu dalka leeyahay Soomaaliland inaynu keeni doono biidhnillaah aan dhaqtarkana waxaan leeyahay jasaakallahu khayran sida sharafta badan ee adiguna noola shaqeyso insha Allah biidhnillaah. Agaasimaa isbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudo isnaalkaasi ka hadlay waxa uu ka mahadnaqay deeqdan daawada ee la soo gaarsiiyay isbitaalka weyn ee Burco. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo jaaliyada reer Birmingham gaar ahaan hablaha oo runtii isbitaalkan magaalada Burco aan markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ahayn ay deeqeynayaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Leylo iyaduna ka mid ah gruubka ayaanu si gaar ah ugu sii mahadnaqaynaa hablaha ee reer Birmingham. Waxaa kaloo Leylo sii dheertahay in kaargooda bismillaahi iyaduna wax kastoo lagu caawiyo si tabaruc ah inuu soo qaado ayaanu Leylo aad baan wada kaga mahadnaqaynaa adiga iyo hablaha kale reer Birminghamba. Runtii dawadan maanta la noo sidaa waa tii lagu safeynayay dadka kaliya istaageen biyihii lagu safeynayay ayay noo sidaan. Runtii dadkan halkan kaliya ugu safeynaa waa dad danyara wadadan iska bixin kareen kharashka annaguna surface-ka kaliya safeynta 100% dadka wax lacag laga qaadaa ma jirto. Qaybtan kaliyaha aasaasideedii waxaa lahaa jaaliyada reer Birmingham Leyla kowda ka tahay ayaa qalabkii lagu horeeyay lagu aasaasan iyagaa keenay. Maantana dekedda waxaa noo yaala 3 mashiin oo kale oo kuwa lagu safeeyay kaliyaha ay soo direen jaaliyada reer Birmingham. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa annaguna waxaanu qaadaynaa amaanada aan noo keenteen ee tabaruca iyo waqtigaba soo geliseen in sidii lagu talagalay iyo dadkii lagu talay ay gaadho ayaanu ballan qaadaynaa. Jaamac Saleban Cumar Bulsha TV magaalada Burco.